بسم الله وكفى سلام الله عليكم إخيار ميل والبو أد كجوكتان ورارك سوكر لي سيرتا أه فيلا صوماليا إيان وحير إذن كجشيك دون هدي إلهي وكرر على النقضو مدحوينها جمهورية دا فدرال صوماليا مدانا حسن شيخ محمود عطسي كالي أوهر لأيو لي مادي كاسوكو قطما سيدة هدى معني اللي سو هايو سياسة دا سرسبين إيسا إيجيس كأفريكا الحوينا مركي الباب والبو كسر حدمي ما دام الشركة صدح مع الموض وسعونا هاي حد وحوسو دجي وتاغن يهي مامول قبل يدو وان هشيني مالينتي شلاي هايد ان من سنة اتقدر ستان انا كان سنة ان لا يقدروا مرينتا بارلمان كان معنيه سنة كأوغوه الرئيه اللي قريو هذا وحو تاغن يهي من سدح سنقات حاني يعني اسكو جنگوينو هيداه الدولي قوردن انا كان سنة هلا يقود دارو شان سنة هلا يقرد يقو ماشا افرت سنة اذين كان من سدح سنة كدر صدا لابد كن يلحي لباطن كان يسلا أدنو لمن تين 2026 أنا يسلا أدنو هذا شك سنتي هين وعد سلي دي هين نكان هدو فائدة سنة يا مركو تبر يستو إذن ردا يا أنا جم مركو ربعين تي اسم سيا إن صامين لنا ما يش حسن كارجنا خدادة إيه خيانة دي ودجيه بان شجني واقاس إذا هذا إن لعدة مانتي حالي markii aan sheegnay waxa uu ku jiro isla markii maanta uu media soo fariistay Boris ku qaris uu sameeynaayo dagaalka hal galo isagoo dhahay daraad dagaalka mamnuuc waxa uu islay u lahaa marka madaxweynaha min 3 sano qaato yiri anigana sanad ay ugu dara 2026 kan wada aadno mooshinadan iyo hawlahan hal iga daayo mucaarad baa igu kacsan oo ma arkayse iyaguna ay karkarinaya oo meel walba taagan mowjadan kama bixi karo saasaan rabaa maalinta birri ah marka waxaan kala lagu sheegayo iska ilmaan maalinta birri ah ajandaha laga hadli doono kaasa ugu weyn laakiin maamul goboleedyada qaar baa ka cagajiidaya ninka la yiraahdo Axmed Cabdikaari qorqor lafta gareen iyo Ali Gudlaawe way ka cagajiidayaan taas ani ma ogi sababta saddex sano in lagu darsado markaas kadib sanad in lagu daro madaxweynaha mooshinadan laga joojiyo way ka cagajiidayaan arintaas laakiin maalinta birri ah qodobkaas waa laga hadli doonaa afar qofood isku meel bay degan yihiin hotel ku yaala airport oo la yiraahdo The Kale isku hotel waxaa degan lafta gareen ninka la yiraahdo Cali Gudlaawe qorqor isku meel bay hadda degayeen marka way ka cagajiidayaan saddexdaasi sidoo kale shalay waxaa laga hadlayay hubka yaala gurigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga ololeynayay kaasoo ah Marinaayo aagaasi ku yaal hub badan baa meeshaasi yaala hubkaas sidii loo qaybsan lahaa intii la qaybsaday oo beel ahaan madaxtooyada looga qaaday galmudug la geeyay iyadana xisaabtaasi in lagu daro nidaamkii dawladnimada inuusan hubkaasi marin xisaabaadkaasina shalay waa la goynayay birina in lagu noqdo way u badan tahay hubkaana waa in la kala qaybsadaa sidaasuu qorshe u yahay marka madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan idin sheegaynaa in uu caawa codsigiisu ku taagan yahay saddex sano ku darsada welibana baarlamaanka laga qariyo marinta baarlamaanka ku darsashada sanad iyo bar oo kale ha laga qariyo markaas kadib baarlamaanka aan geyno aan marsiino marka madaxweynaha Soomaaliya saasuu hadda leeyahay maamul goboleedyada qaarna way diidan yihiin way ka cagajiidayaan aan dhihi lahaa qaarna way ogol yihiin laakiin maalinta berri ah kulanka
markaasaa la qaadaa dhigi doonaa haddii ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxay u sheegi doonaan batroolka laga hadlaa iyo maarkaysa la dagaalanka Al-Shabaaba laga hadlayaa, ummadda saasay meediyaha u sheegi doonaan. Laakiin kulanku ajandaha ugu weyn kaas waay. Meeshaan mooshinaa yaalla madaxweynaha Soomaaliya waxa uu u socdo xooggiisa waxa weeye Aadan Madoobe siduu meesha uga saari lahaa. Xataa lafta gareen muuqaalkii horaan kugu sheegay wuxuu ka codsaday inuu garab ku siiyo lafta gareen in uu la rido Aadan Madoobe. Markaas kadib lafta gareen qof uu u keensado kursiga guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, taasoo uu diiday lafta gareen. Waana xaqiiq, lafta gareen maantay waxaa la isku dayay in la dilo. Isku day dil baa jiray, ciidamaa loo soo diray, madaxweynaha Soomaaliya u soo diray, laakiin wax waa laga qaban waayey. La dilo ayaana dhinta. Marka inaasaan kusoo goynaynaa intaas soo kordhay, xaajada meeshaasay taaganta. Wixii ku soo kordhay warbaahinta SMC war way idinka siin doontaa, wixii Ilaahay ogeysiiyo oo warar ah. Dardaarankeena waxa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo. Maxaa yeelay midkaad u camal falaysa daraaddii eebe uu arkayaa, sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Haddii shidaalka lagu heshiiyo, haddaan lagu heshiin lagumaba heshiin, haddii shidaalka lagu heshiiyo lafta gareenow, waxaan u baahannahay qowmiyadda Mainland shidaalkaasi ciddii mateli lahayd. Matalaad dhabaa loo baahan yahay. Laakiin dadkan meesha aan la fadhidaan keligood inay matalaan kheyraadka Soomaaliya wax la qaadan kara maahan. Taasna lafta gareenaan u diraynaa dhaliilaha dadka reer Mainland guuxa ka yeeraay lambar kow waa kaas. Wixii dhimanna dib ayaan ma arkaysa isaga sheegi doona insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, naftan la isu dhiibayo laysma siine. Ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam firdowsa.